qodobada wararka ee doornimadana waxaa ugu dooroon madaxweynayaashii Aliye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya ka wada abaabulka banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo sheegay in shirkii Baydhabo ahaa mid loogu heshiiyay dadka ka soo jeeda Soomaaliland. Qoysas badan oo bilaabay in ay ka barakacaan xaafadaha ku yaala agagaarka taalada daljirka Dahsoon oo lagu wado in bari banaanbax ka dhaco. Dowladda Mareykanka oo muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha la filayo in bari lagu qabto banaanbaxa ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin siyaasadeed ku hayso xubnaha mucaaradka. Al-Shabaab oo cunuqabateen ganacsi ku soo rogay magaalada Jowhar iyo gaadiid badan oo ku xayiran duleedka magaaladaasi. Madaxda maamul goboleedyada oo saacadaha soo socda la filayo in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ciidamada Soomaaliland oo Hargeysa ka bilaabay howlgal ka dhana dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka oo markii ugu horeysay wada sheekaysi toos ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'il. Iyo ku dhawaad 500 oo ruux oo lagu xiray dalka Myanmar. Marka la duhur wanaagsan waa Khamiis 18ka bisha 2aad ee Febraayo sanadka 2020 warkeena duhur Cali Ibrahim Cabdullaahi ayaa soo saaray anigoo ah Farxi Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye ayaa soo jeedinaya markana ku soo dhawaada rigistiyal warkaasi oo faahfaahsan Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku saabsan barnaamij maalinta bari ah la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho kaasoo ay wadaan abaabulkiisa xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ah barnaamij ayaa waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mas'uuliyiinta ugu sarreysa midowga musharaxiinta mucaaradka oo isku diyaarinaya dibadbaxa maalinta bari ayaa degay hoteelka Naasa Hablood 2 oo ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya Hoteelka ay ku sugan yihiin mas'uuliyiinta mucaaradka ayaa waxaa ammaankiisa sugaya ciidamo ilaala u ah madaxda ugu sarreysa mucaaradka Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in mucaaradka ay maanta magaalada Muqdisho ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyay oo lagu qabanayo barnaamijaha waxaa soconaya kulamo looga hadlayo barnaamijaha oo ay leeyihiin musharaxiinta mucaaradka Mar ay hadleen midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ciidamada ammaanka ka dalbadeen inaysan ku dhaxmilmin siyaasadda isla markaana ay sugaan amniga dadka ka qaybgalaya dibadbaxa. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ka dhigtay in magaalada lagu qabto isku soo bax dadweyne iyada oo laga fogaanayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo ay dowladdu tilmaamtay in maalmihii ugu dambeeyay uu si weyn u soo laba kacleeyay. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Waqooyi ayaa sheegay in shirkii Baydhabo ahaa mid loogu heshiiyay dadka ka soo jeeda Soomaaliland. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka warramaya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo garbiisa taagnaayeen xilibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Waqooyi ayaa si weyn u dhaleelay natiijadii ka soo baxday. Shirkii ku soo dhamaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kaas oo la sheegay in isfaham looga gaaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in shirkii ugu dambeeyay ee looga hadlayay ayaha Soomaaliya aan marna laga qayb gelin dir iyo beelaha shanaad taas oo meel ka dhac ku ah nidaamka abuur qaybsiga oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka muuqato culays badan oo kala kulmayo Villa Soomaaliya ayaa sheegay in shirka Baydhabo loogu heshiiyay dadka gobollada Waqooyi ee Soomaaliya isla markaana aysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday shirkaas waxa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu kala dhantaalayo midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeey shirarkaas laba arrimood unba ka muuqatay marka laga fiiriyo dhinaca beelaha waxa ka qayb geli jiray oo gaar u ahayd beelaha hawiye taarood iyo digil iyo mirfil ma ka qayb geli jirin oo looguma yeereynin beelaha beesha shanaad iyo dir kaasi waa waji uu lahaa kow
shirarkii madaxweyne farmaajo qabanayay. Talabaad waxa la oranayay waxa ka qayb galaya shirka waxa isugu imanaya dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. عبد حاشا عبد الله هو كم إذا سياسيين تفرقوا تريس كاهي عن ذلك كبحين إسلام أركان دب بدن أمر من نمذا صوماليين يد اسمها الدولة الصومالية ضياء شجعي إن رادين تمن نمذا صلوا على هذه السجع صاحب ديس قدوميها ضياء شجعي إن مدة فرت مع الموضة لجوح رسومالي لأن السجع الرادين يود الجرك قبل هذا وقوي يكو كافر برسل لجوء أباء الجذب باب سياسة ذاد عبورين يدباتوين كله السجع كم إذا مدح لجوء صار يسد دولة الصومالية دليني روي وحندين شجعي بل يسغال إشو أيان هرقيسة وقوحدنا مدن مدى الصوماليا صدن كيسانو مركي دولة جرتين مركان كرهو صدن كيسانو اي دلكاني بربرسانا اي دولة دي صوماليا اي جرتين حمر كما عم بحن دب يرديف وحي لهيد بقيبان كاها أنيق إيا كوفر بادن ومدن مدى الصوماليا دو تاقا ما انت إنا لجداهدو ما جرتان تلقكم ليهدين قرن كالصوماليات إنو تاود دالي إني دواحن قادم كرنا ما وحانو شيئي يا شعب كالصوماليات أنو مرر فربادنا وان كهدلي مدحويني محمد عبد الله فرماجي ياني قونا وحانو اسكو تيدني اسكونا ديدن هاي ودستورك وأقل كان عن كهي قدوميها ما هو أقوان سنة دستوركنا سيدو دونا يوجبية بروفيسور عبد إسماعيل سمتر أو كم إذا قوي هنذا قبل هذا وقوي إيه صوماليا أي جودها شعب كصوماليات جارهم كوا كون القبل كبنادر كدر بذي إن لهي ليه شعب كقبل هذا وقوي وأوشى جاي إن لهي شيء هي لذا شعب كقبل كبنادر وكدر بذي أيو كتل ما من مد إلى علينا يسمى إن ماذا اللي بذا قبل أي وقوي جاي كافرت صوماليا أو كوا إذا إن كحد جود بيزوف إلا صوماليا وحنولنا هاي لما هشين ولا نهشية هذان هير وقوي لما هشينا ولا نهشية هذان هير وقوي هذي استطاع الصوماليات قارحان مقدشة دجن يبنادر دجن هذي عارين تاكا عمصانة هل استيدوا محيط حيوية وحن قبنا وحوية عردن كي أما عرد كي صوماليا روحها وقوي بها يكا قبني ماذا وقهر قاتي يكا أنا هشيس لقالي كونفورتا سيل جمهورية الله بلعبه هذي مركا يكا قبني ما هي كوايان مقدشو وحيطا هاي ورن حلبولها مدني ماذا يا صومالي نمدا قويني واي وإيادو لكوف صدي قران نمدي يمد نمدي صوماليات بيتا والا نوهشي هدانو فيوقوين هاي والا نوهشي ما نوهي لنسان هدي هد نوهي لسان عناكو نسيدي أول بحنو نيغو هيلين اني ايانو نيغو هيلين انا هداد نغسي حتان دي عناكو ميل نجاس او قران كي صوماليات لغو نجاسين ايو او لغو كوف صنع يمد نمدي ودول قادم ماينو وحين رقمنا عنكم مدن ماذا كم متذنا أيام يريدونا عبد إسماعيل سمتر يا بنا بحياش بالرئي مذا حد أبابولي سوق باقي إن بنا بحو ذا كلي وصنعها نمارين تبرئة برسل الجوكتي إلا وفي الصومالية كبح مذا حينا وقت يصدر ما ذا الصومالية محمد عبد الله فرماجو صدق وهذا الكوردي وحن لاه مركزي مظاهرات أي بريتولة كدا عي مقالة المقدش نبضة حسلون لجودون يو إن حق لغو هلو حق مشرحين تا حق قران كا حق الدروينة ها صوماليات إيا حق خيو غويبا لغو دوني وحان لين هاي يونا مداهرات كاسي نقون بريو غورا وإنو جوكتا نقضا إلا حق اللي هاد ديكالا انت بري لسكو يما دو أولا كلا دريرا أولا كلا سيح دو وحي سوكرين دون تامجر تمركا وحان كو بورينا يا دادك خيبنا دير انت اس أروريان جسي جوكتا مداهرات كاسي أصعدو إلا أنك بورت فوشاني يكو الله شقيستا هاي عقل قوصو النقضو قيل دانت عبد حاشا عبد الله وقود داوين مدحدة هادة تلادة هيسا يدولة دا صوماليا ايا قد كو سيري دايسا رجدو من نمد ومد صوماليا تسيدا يقبان ضد بدن عبد حاشا عبد الله وصدن صنر ليبيا داف لقيف سيدا شعب كصوماليا اسلامركا انا كومين تدين من نمد صوماليوين دا ايا صنر كي قد دن بيه وجهايا عداس بدن او شاقين وكلاب كل ما يوم مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو عداد اتكاس او صوبي ان قدومي عبد حاشي دور جير وكسو مغضي ورباهينته اسوا عباشاك اه مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو ما تسند حسين عبد الله محمد
madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cabburin siyaasadeed ay ku haysay mucaaradka sidoo hadalka u dhigay. Iminka waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira Axmed Maxamed Ibrahim oo ku sugan goobta uu shirka ku qabtay Cabdikariin. Axmed, ugu horeyn soo dhawo faahfaahin kooban inaga sii halkaad ku sugan tahay. in maxayna ala shirkiisii jiray ee shalay ee qabteen xubno ka mid ah wasiirada in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la micaanad tahay nacaburin siyaasadeed ee maxalliyada Cabdikuleyn loo diray ay tahay siyaasiyiinta doonaya in dibadbaxa ay qabtaan maalinta Birtaha oo Jimcaha. Waxa uu sheegay sababta keenta waxay tahay in maxayna wasiir amni uu ka hadlo ee maxalliyada arrimaha corona, taliyaasha ciidamada militariga iyo weliba booliska halkaas la soo taajayna ay la macno tahay guudin iyo loo dirayo murashaxiinta doonaya inay qabtaan bahalka baxliyahda dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan, sida uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sii jooga waxa yiraahdaa xaqubka maadaama mudaxweynadkiisa uu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay mar walba waxaan ka degi jirnay in firaaq dastuuriga uu dhaco, waatana haatan dalkana firaaq dastuuriga uu ku jiro maadaama madaxweynuhu mudaxweynadkiisa uu dhammaaday, doorashadana uusan raalli ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaana arrintaasi ay diidayeen dabadbaxa ay qorsheynayeen, arrinkaasi ay ugu soo horjeedaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda dalka ay tahay mid maxalliyadaad aada u cakiran, loona baahan yahay in la samarka bixiyo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, loona baahan yahay in amnigooda iyo maxay yidhaahdaa xaaladda dalkana la dejiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in xaaladda corona ee dalka ka jira dowladda ay siyaasadeynayso maxay yidhaahdaa arrimaha haatan dalka ka taagan ayna diideyso in dibadbaxyaalkaas lagu soo qabto. Sidoo kale wuxuu intaa ku diray hadalkiisa in maanta mid ka mid a murashaxiinta doonayay in magaalada Muqdisho wuxuu ku qabsaday arbushaad laga sameeyo xafladiisa, arrinkaasina ay tahay mid kasoo horjeeda dastuurka, loona baahan yahay in arrimaha noocaas oo kale ah lagu waantoobo. Waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu yidhi in doorasho la-aan dalkan ay sii ahaato waxay dhibaato ku sii noqon doontaa amniga iyo dhaqaalaha iyo deganaanshaha guud ee dalka. Mar waliba waxaa suno u ah hawyar Soomaalida afartii sanaba mar in doorasho la qabto, doorashadaas haddii dhicoodina ay xaaladda dalka ka sii darayso, ayna doonayaan ayagu in dowladda Soomaaliya ku garab siiyaan xaaladda coronaha ee dalka ka jira, iyagoo waxaa la yidhahdaa dibadbaxooda ku salaynaya kafogaanshaha iyo nadaafadda. Sidoo kale hadalku wuxuu intaasi raaciyey in iyagoo ka shaqaynaya badbaadinta dadka isku soo baxaya ay u diyaariyeen ambalaasyo, sida hore loo sheegay, ayna dadkaas maxay yidhahdaa dhufuxurna ay siin doonaan si salmi ah oo nabadgelyo ku dhahan tahayna dibadbaxooda ay ku qaban doonaan wax dhibaata iyo rabushada ana halkaas aan laga samayn doonin. Dhankooda ah ayna dalbadeen weliba in xaaladda dalka la dejiyo, aad baad u mahadsan tahay Axmed. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda waxay ugu baaqday in ay ka fogaadaan goobaha la filayo in berri lagu qabto banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa looga digay muwaadiniinteeda inay ka agdhawaadaan taalada daljirka daasoon oo berri oo Jimcaha lagu wado inuu ka dhaco banaanbax ay soo qaban qaabiyeen mucaaradka Soomaaliya. Qoraalka ayaa safaaradda Mareykanka waxay muwaadiniinteeda ugu soo jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay kaag fogaadaan goobtaasi lagu banaanbixi doono, waxaana laga cabsi qabaa rabshado inay ka dhashaan banaanbaxyada sida lagu sheegay warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Sidoo kale safaaradda ayaa muwaadiniinteeda u soo jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobtaas, lana socdaan wararka warbaahinta gudaha, kana dheeraadaan meelaha dadka badan oo aysan ismuujin, sidoo kalena ay gacanta ku haystaan baasaboorradooda si ay ula wadaagaan haddii loo baahdo. Muqdisho ayaa waxaa ka socda abaabulka banaanbaxyo ay musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen in iyagu ay horkacayaan, kaas oo looga soo horjeedo madaxda dowladda ee mudaxileedkooda uu dhammaaday. Digniinta Mareykanka ayaa imaanaysa iyada oo cabsi xooggan ay ka jirto in banaanbaxa mucaaradka uu isku rogo rabshado xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqbali doonin in banaanbax uu ka dhaco Muqdisho. Dowladda ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku mamnuucday
السؤمات كددوينها يذا أول شيء تين ذلك أولد على دع يحنون ككوفيد سجالي تمن إسلامر كان يذا أو تاس لقدول يو أي شعب كأسن من القرى أسن السجوا إيمان سئوسن أوفا في فيروس كورونا بل سمعارت كأو تاس كجوابي أي شيء إن دولد أي وقل ليذا هاي فرنتاس إن دبت بحوذ أي باجيان دتكن وجبها إن وجه أي سوحرتان بنام بحنا أي مادن